runtii khasaare aad iyo aad weyn baa gaadhay, khasaare aad iyo aad weyn baa gaadhay shacabkii suuqan ka ganacsan jiray. Suuqani waxa uu ahaa suuqa ugu weyn suuqyada Soomaaliland, waxa ku burburtay hanti aan la qiyaasi karin. Marka annagu waan ka qayb qaadanaynaa si aan uga samata bixin lahayn, bal wixii badbaaday lama soo koobi karo khasaaraha ka dhashay suuqan. Waxaan leenahay Ilaahay badal khayr qaba ha siiyo dadkii khasaarahani ku dhacay. Ka kolbadda intii karaanka iyaga aynu kaga qayb qaadanna, hadday noqoto inaan alaabta soo daadgurayno, hadday noqoto inaanu biyihii aanu ka qayb qaadano baktiintiisii. Khasaare aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacay maanta caasimadda Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen, halkaas oo nimo abaaray ilaa 8 habeenimo xalay toole. Ilaa alaankana aanu shaqaynayno, aanu hawshii shaqada ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku jirno, ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad iyo aad u kala duwan, oo ciidanka immigration ku jiraan, oo ciidanka military ku jiraan waan ka mid ahay, oo ciidanka badda ku jiraan, oo ciidanka police ku jiraan, oo ciidanka sdub ku jiraan, oo ciidanka dabams ku jiraan, ciidamadaas ayaa aad iyo aad, oo ciidanka IJS ku jiraan, ayaa aad iyo aad uga hawl qaatay inay ummadooda u gargaaraan shacabka reer Soomaaliland, oo ay la shaqeeyaan, oo ay u soo gurmadeen, oo intii karaankooda ay qaban karayeen ay qabteen. kadib waxaa dhacday ilaa saaka abaara, ilaa meelaha 7 subaxnimo ilaa 6 subaxnimo ayuu haddana dabka dub laba kacleeyey. Alaankana wuu socdaa. Up to now waanu wadnaa hawshii, waanu ku guda jirnaa hawshan insha allahu tacaala. Waxaan leenahay waa maqaadir Ilaahay soo diray, lama oran karo wax bini aadan sameeyey, lama oran karo wax qof gubay, lama oran karo wax qof qabtay. Waxa weeye waa maqaadir Ilaahay oo xagga rabbi ka timi. Iyagana waxaan leenahay dadka hantidoodu kaga burburtay Ilaahay ay idinka samirsiiyo insha allahu tacaala. Inta ayan ka badana way heen doltaan. Marka waxaan leenahay shacabweynaha reer Soomaaliland meel kasta ay ku sugan yihiin inay iyaguna shaqeeyaan oo ciidanka qura aanay daawan, ayaan iyagana dardaaran aan u dirayaa. Waxaan leeyahay dhanjina wax ka qabta.